بسم الله الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديب وحربا إنا ورصحافظات أما ورمرتيات كان أنك جاه الله قضب دورة أو مهمة سيادة سعطان dadadii ka dhacday maanintii dhaweeyto ama habeenkii dhaweeyd meesha riyada garowe oo foosha xumayd oo waxashnimada ahayd oo wax alaale iyo waxay sal ku lahayd aanay jirinin kaliya caqli xumo iyo kibir kaliya salka ku haysay laakiin wax weheliyaa aanay jirin marka koowaad waxaan uga tacsiyeynayaa shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dhacdadaas in iyaga iyo eheladoodii iyaga waxaan leeyahay ilaaha jannada firdaws ah ka waraabiyo gacanka xaq daran baa dishay duulaan baa loogu yimi ilaahay ha u naxariisto eheladii ay ka dhinteenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo wax ka khayr badan ama ciwad khayr qabana allah ugu bedelo naftaydana waan uga tacsiyeynayaa oo waxaan uga tacsiyeynayaa wixii iyo qaabkii hay-ad dowliga oo hay-addii dalka ugu sarreysay oo baarlamaanka oo aan anigu oday u ahaa oo wixii lagula kacay dalka sharciyadiisa ilaalinaysay in sharciyadii la laalo sistemkii dowladnimaan laga baxo mid eeg qabiil u eeg oo qaab daranna maxay ahayd inay lagu dhaqmo taasna waxa weeye aniga kursigu muhiimna ma ahayn laakiin waxa muhiimay ahayd sida wax u dhacayaan ama in dalku nidaam iyo system uu lahaa kaa in laysu maro waxaana muuqataa in la laalay oo uu laalmay taas macnaheedu waxay tahay wax Puntland la yiraahdaa marka ma jirto ayay qoladaasi si cad u tiri maadaama sharciyadeedii laaleen waxay si cad u yiraahdeen Puntland wax la yiraahdo ma jirto wax lagu heshiiyeyna ma jiraan hadal afka laga yiraahdo keliya maa laakiin ficil bay u yiraahdeen taasna waxa weeye dadka reer Puntland iyo naftayda iyo eheladii wax ka dhinteen baan uga tacsiinayaa intaa kadib dadka reer Puntland waxaan leeyahay waan la hadlayo Puntland badbaaday u baahan tahay jar bay ka lulataa mabaadiidii lagu dhisay iyo waxyaabihii loo dhisay iyo ahdaaftii laga lahaana way ka weecatay wadalahaanshihii iyo wadaagii wax wadaagii lagu wada dhistana way ka weecatay waxay maraysaa in koox yari ay u afduuban tahay waxaan leeyahay badbaaday u baahan tahay haddaanna badbaadina meel fog baa laga dooni doonaa sida ay hadda wax u wadaan kooxdaasi waayo waa koox aan ehelna u lahayn awooddeedana aan lahayn sidaa laajirigeed Puntland reer Puntland oo badbaaday u baahan tahay waxaana leeyahay wixii tara kale heli kara oo reer Puntlandihi ha isu yimaadeen hana tashadeen Puntlandna hala badbaadiyo qodobkan intaas aan kaga gudbaya qodobka saddexaad aan ka hadli doono waxa weeye waxaan la hadlayaa shacabweynaha degan gobollada Sanaag iyo Hayland iyo Bari oo ay sida gaarka u taabanaysay arrintani ama sida gaarka xanuunkani u taabanayay waxaan leeyahay iyaga dhaqan looma xeerin oo nidaam iyo system looma xeerin oo tolnimo iyo wixii laysu sheegi jiray looma xeerin oo bini aadanimo looma xeerin oo meel u badqabtaa ma jirto waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa dal iyo dowladba wixii joogaa tala inay isugu yimaadaan degdeg ah kana tashadaan qaabkii ay Puntland loo dhiirigelin lahaayeen maadaama ay ka weecatay mabaadiidii iyo ahdaaftii iyo wadalaanshihii lagu dhisay tala degdeg ka yeesha ayaan leeyahay baaqaas aan soo jeedinayaa
waana rajaynayaa inay aqbalaan oo qaataan. Waxaan leeyahay si degdeg ah in la isugu yimaado. Anigana insha Allahu waxaan rajaynayaa dadku way eegayaan, war hadal bayna iga sugayaan iyo wax iga soo baxa. Kana ugu horeeya waxaan ugu baaqayaa shir wada tashi ah oo la isugu yimaado. Waxaan kaloo insha Allahu samayn doonaa aniguna waxaan mari doonaa mandaqada. Gabi ahaan waan mari doonaa mandaqada. Waayo dadka codsaday especially magaalooyinka waaweyn insha Allahu waan tegi doonaa, waana la kulmi doonaa, tala wixii ay qabaanna waa ururin doonaa. Markuu soo dhammaado safarkaas iyo socodkaasina insha Allahu wixii ka soo baxa waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaad ogaataan oo ku tashataan oo u weel qaadaan oo isu sheegtaan inuu noqdo in la isu yimaado lana tashado. Iyagana intaas ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay istajiya, niyadiinu ha deganaato, wax waa iska dhacaan, waana dhici doonaan, waana dhici jireen. Laakiin asal waxaa u noqda hadba qaabka loola dhiilgareeyo iyo sida looga tashado. Marka waxaan leeyahay taladuyay idinka xumaanin. Iyagana intaasan kaga gudbiya. Waxaan rabaa dadka degan laftigoodu aan isku danta nahay ee degan Sool, gobolka Sool iyo bari oo aan hore uga dhawaajiyey, isku dan baanu nahay. Waa soo dhoweynayaa taladooda iyo wax wada qabsigooda iyo maxay ahaydeenay taageeradooda, waan soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa cid allaale ciddii ka xumaatay dhibaatadii foosha xumayd ee waxashnimada ahayd ee ka dhacday xarunta baarlamaanka ee Garoowe. Cid allaale ciddii ka xumaatay waan soo dhoweynayaa, waana uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waa mahadsan tihiin wixii wax garanayay oo ka damqaday oo u arkay waxaasi wax butlaan iyo ciddii lagu sameynayay midda aanu qurux badnayn. Taana intaas baan kaga gudbayaa. Waxaan ku gabagabaynayaa saxaafadeedkayga ee qolada saxaafadda baan rabaa inaan kelmad ilaahdo. Kelmadda aan oranayaa waxa weeye, maalmahan waxaan maqlay iyagoo leh guddoomiyihii hore, anigu waxaan isu haystaa guddoomiyihii xaqa ahaa, isuma haystee waan ahay. Waayo sifo sharci aan ku yimi, sifo sharciya uun baan guddoonka ku waayi karaa. Taasina may dhicinin, markay dhacdo waan ogolahay. Laakiin saxaafadda waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan, inay yidhaahdaan guddoomiyihii hore maadaama aanay ahayn wax sharci ah wixii la dhoobdhoobayey iyo wixii la taagtaagay. Waxaana daliil idinku ah weerar habeennimo ah oo xaruntii dalka ugu sarreysay ama kuwa weeraraya ay ka soo bixi jireen la weeraray, dadna lagu laayay shacab iyo ilaaladiiba. Waxaa kaloo garan kartaan oo yana la yaab leh in haddana dhiiggii oo yaalla iyo meydkii oo yaalla dhaqaale iyo lacag la bixinayay si aroortii la isugu yimaado oo wax loo dhoobdhoobo. Bal inta gef iyo inta kharadoo meeshaa ku kulmay, hantidii ummadda waa la isticmaalay oo wax loo isticmaalay waxaan sax ahayn, iyadoo ummaddu dhinac walba uga baahan, dhinac walba arrimaha bulshada uga baahan ayaa hantidoodii wax loo isticmaalay, waxaan sax ahayn. Karabaad wuxuu ahaa weerar qaawan oo waxashnimo ah. Kan saddexaad wuxuu ahaa habeennimo. Kan afraad wuxuu ahaa baarlamaanka oo xidhnaa oo sifo sharciya ku xidhnaa in xoog lagu furto. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo waxay noqonayaan sharci darro iyo sharciyadii butlaan oo lagu ciyaaray lana laalay. Waataana hore u sheegay oo dhawaaqaasi uu yahay ama faaciishaasi marka la ururiyo wax butlaan la yidhaahdaa ma jirto, laakiin koox danaysata baa jirta. Marka insha Allahu taladaydiina horaan uga soo jeediyey saxaafaddana intaasaan leeyahay. Anigu guddoomiyihii xaqa ahaa ee dowladda Puntland baan ahay, waana ahaan doonaa haddii alla yidhaahdo wax kastay dhoobdhoobaan ilaa laga helayo tala. Dee dadka aan matalo reer Puntland ha ahaadeen ama gobollada gaarka aan u sii matalo ha ahaadeene ay tala rasmiya ka gaarayaan, anuun baa ahaan doonaa guddoomiyihii baarlamaanka ee xaqa ahaa saxaafadda. Marka waxaan leeyahay insha Allahu iyo hadalku idinka xumaanin, mar dambena ayay soo bixin guddoomiyihii hore. Waana mahadsan tihiin wada shaqayntiina fiican.
هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب وحربا إن والصحافة ذات أما والمرتيد كان أن كجها الله قد بدورة أو مهمة. أن سيد السعطان دعذي كذا عذي ما نتي دويته أما هبين كده ويد ما شلي هذا جروه أو فرش حميد أو حشنة ماذا هيد أو حلا عليه أو حيصل كله هيد آني شرينين كليا عقل حمائي كبر كليا سلك كوه هيسي لكن وحوه ليا آني شرين مرك كواد وحرقت عسينا يا شعب كرير بطلان أما شعب كسومالي يضردن وحاسي قارا قطع سينا يا دادكي كدن تاي دعوة داس إن إيجا إيجا هردو دي إيجا وحان ليا هيلاها كانت فردوساها كورابيو كعانك حق دلان بادي شي دولان بادلوغو يمي إلهي هون نحريستو